السلام عليكم ورحمة الله دغستير waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii bare fanaankaaga waa kulantideen waqti kasto oo jamaa inuu ku kulmi jirnay waqtigan oo kale aad telefoonka soo qaadanayseen anad sheegaysin abwaanka waxaan jidaa aan fanaanka aad ii soo xulo heestkiisa aad idin kuna garanayseen waxa soo qaadanaysan telefoonkii aad igeyno haa waa 15:16 idinkaaga sugeyna heestu horeysina aan idin soo qabto الو السلام عليكم وكبر كف معي السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته أبرك ربك هاي صباح ونكسن صباح ونكسن لفرحة صباح ونكسن هاتي مخوية هاتي وطن كل اللي هو سيئي كي سيئي لكي نمد إنه هو أهر من إطلاع كسين حبيرة عرستي عنا كينا عاد يا بما سنت هاي فرحة بل ويو نعبي بلارا وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مقاعدك واحد ليرة بوليت وحنا كسر عليها كارتس. وحنا كسر عليها كارتس. لبذا فنان أوسكا معلق ومقاعد واحد ليرة ذا والد داهر إيو إكران محبة. هاي السنة واحد ليرة ذا جو نيمو. هر نيمو. هذا ما صنعه. هذا ما صنعه.
dhegaystayaal, heestaasi magaceedu waa xornimo. Waxaa inoogu qaaday si wada jira codkooda inoogu daran dooriyey waa roda daahir, roda maash iyo igraan maxaba, igraan xuseen maxaba. Waa tii dhegaystayaal abwaanka sameeyey, waa abwaan aada yar. Abwaankaasi waxaa la magaciisa la yidhaahdaa axmed daahir axmed daaus axmed. Hortayda ayuu maanta fadhiya, waa aandin sheegay, aan idin garanayay. Axmed marti ayuu maanta iyahay. Axmedow, heestaas adiga ayaa sameeyey, abwaan dhalinyarna waa tahay. Heestii kugu horreysay baa horta. Asalaamu calaykum iyo jimca mubaarak ayaan ku leenahay. aad baan ku salaamayaa jimcaha lamida ku soo dhowna barnaamijkii bare fanaankaaga oo aad telefoon awal ugula soo xidhiisay, maantana aad kasoo qayb gashood hortayda fadhida studio ay ugula sugan tahay. Aan su-aasha horeysana ku weydiiya, ma heestii kuugu horreysay baa heestan xornimo aad ayayna u macaan tahay, bale keestan magaceeda? Waan dhowahay, aad baan ku salaamayaa barnaamijkan bare fanaankaagana. Waa barnaamij aad ay ku xiran tahay bulshadu, inta badan bulshadu ay qadariyeen. Waa barnaamij wallaahi waxaa la oran karaa dee fanaaniintii jabuutay maanta ahaan waa wax lagu baran karo jiyanka maanta iyo caasimada ha noqoto gobolada, waayo dad badan baa jiro ree jabuutaya oo xilligaad eegtid bulshada jabuuta waxay ku badan tahay inta ugu badan baraha bulshada ha noqoto YouTube, Facebook. Kolkaa heesaha waxaan ugu badan inay dhegeystaan heesoaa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 
YouTube-ka ayay badan kala soo baxaan marka barnaamijku waa ku aad u qiimo badan oo ku ogaanaya fanaaniinta waddankooga halka hadii aan soo noqdo su'aasha ay weydiisay heeskani waa heeskii igu horeeyaha in sameeyo heeska waxa sameeyay muddo laba sano ka hor halka waa hees waxa weeyaan igu dhashay heeskii igu horeeyay aan sameeyayna nasiib wuxuu noqday hees waddanka halka heeskan buu noqday lixanka waxa iskale Saciid Axmed Daawud riyada ana iskale labada fanaan ee qaaday waa Roodo Daahir oo wada taqaaniin Roodo Maash iyo Ikraam Xuseen Maxabo muusigana waxa la ciise hadeed u mahadsan tahay Axmed oo sadib aan isku soo noqon doona Axmedow aan heestii labaadun idin soo qabto عليكم السلام ورحمة الله وبركاته سلام يا نجد هذا يكون سلامي الناس ودو جمع مبارك يا كلن هاي مبارك مبارك ولا شيء سلام يا هسه عشان سكو بي دول هذا اللي يرد نيكو عبد الله الله عليه صح قبل الحين ما عبد الله ملانيها نيكو نقو والله ما قررت هذا الكلام رويد اسمت قلب بان مالك اللي جاني والله انت تواتا قيمة يا هاي aad iga gaweyntahay laakiin waad dadaa shay aad iyo ma santa hayda balantii ayaad soo oofisay soo buuxiyay haa saxay aman ka fulo soo taxda السلام عليكم وعليكم السلام عرف احمد بدي اتصل عرفه عيد مبارك يكون عيد اسمينا مقلب انا مالين ياي ان سو دو شعب مبارك ما قلنا وحا كل قيم لبا فنان عدن ولا ليو فن حزبي كبداس ولي لما كر افرح ان عرفوي ان كبداس لما كر نعود كاغي معانا ما انت منو ديبان كريسا
هاي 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 ما فهمت يعرفه سلامي الو السلام عليكم عليكم السلام ورحمه الله وبركاته ما قاعد يركض صاليصه ما قاعد محمد محمود دقمه هورال كفالله هاي محمد وقفي وري هورال يقلص هذا البرامج حياتي وسعودي هاي كل جرين بقولنا انا ما تعال هذه قهوه افتحي بارو مالين يا وزن سكتونا عندك معك ستيف يا كل قيني مركز بودكاست وايد وحان ام لينا يا عبد النور الله هاي قبلنا ان Hello. Salaam alaikum. Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Khadra Taban. Shubu Abdi Rahman ba. Wa Mustafa Bashana ya. Mustafa wa ayak shubut. Ha. Mahan kala salaamanta kawalka Cali Sabiix. Masha Allah. Akay aray ma ta jooga. Dalxiis wanaagsan ayaan ku bacay. Dalxiis wanaagsan duura hera insha Allah. Ya soo noqon nabada. Insha Allah duura hera. Haye, waayo. Eesa. Ha. Ya ku qayni. Bal min maqlin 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 de meerka biina jooga ila ma maqlin ba. بل يقول عني بقى سعيد بالمقشي الو هلو ها مصطفى من مقلي صار ما مقلي ايه بان مقلي وايو وعبدي بابو يا حليم عبدي ما صنطعي عبد الرحمن ودد الشيء عبدي ما صنطعي مصطفى باشني عليكم السلام ورحمة الله سعيد أنا بقول لك على صلي سعيد وكيف صار لسا؟ بالبنك على صلي ولا لا هاي سعيد وعد كاس مكوب بحي وعد هاي وعبد النور ولا رأي يا حليم عبد وليك قبل دي والله اسكوها يا قبل دي والله اسكوها يا قبل دي خلية قروي يا حليم عبد وحاكلة يعني فنانين تور اسكوها دعوة يا كايا لكن هو اللي دي شايق دور هدي قفصو قروين تاسي هاي حالي هاي ويدا تورد هاي ما صمت سعيدة Shakaga mftahno Sidana haymi wayni yo Gari u marhore qabay Waqigu masayre Tuhigu masuyaha Hello, salam alaykum Alaykum as-salam wa rahmatullahi wa barakatuh Jumaan al-Ali محمود سبعين جمعة مبارك محمود وكسوغين قورهم بي بل هدي عدكاس عدكاس اسكالي وحويا انت عبدالله الله سارع السمالي هايه هستاسين وحالا ده هستاسين وموتا البعيد هاي الرواد ايكو ترتينا مرلوك عزيز وحاقين انا يا غنية بلاتة بيلا هاي الرواد ايكو ترتينا هاي الرواد ايكو ترتينا
waxa la waran jiray waadaas midna dalinyaro kolka waxa la yiraahdaa Ismaaciil Xaynaan iyo Xalima Cabdi xiddiga labaad noqota Cabdiweli iyo Sare Cismaan insha Allah kolka sidoo kale dalinyaro dadka uu siiyo wadaadka ka timid iyo heesta in bii lahad iyo waliba waxa kale ku leeyahay in kan yahay Cabdiraxmaan kale xaqsi Allah yahay هذا يدو ما سنتاي محمد وما انتو رضا يا لقرن لها سعب بيف سيم ستتك هذا يدو ما سنتاي waataay dhageystayaal heestaasi magaceed waxa uu ahaa mu ogtahay jacaylo waxa sidoo jira codku inagu soo gaarsinay Cabdinuur Raale oo dhamaantii ma wada garatin laakiin gabadhii ayay ka qadan gabadhna aad ay ugu yihiin heesahedu Allah naxariisto waa Saare Cismaan hadii aan dhinac kale u qaadano Samir oo Saciid xaskiisa ayay ahayd waataay dhageystayaal ereyada waxa iska lahaa sida uu Maxamuud Bayn oo sheegay Ibraahim Sheikh Suleyman Ibraahim Garle laxankana waxa iska lahaa Cabdiraxmaan Cali Xirsi heestii saddexaadna dhin soo qabto ismaan abdi waabari khadara fadban subax wanaagsan jimaa mubaarak subax wanaagsan jimaa mubaarak ay aan kuleen hay macartad ku sugantay mise cali subax sidii u joogtaa ma faacta ku sugan haye adigii farsama qaanad adigii usmaan maxamed iyo dhammaan madaxweynaha jimaa mubaarak waan ku horay sidii khadaray marka xitaa inta aanu gal fanaanka maanta barnaamijka wajiga cusub ku soo dartay ku wax maleenaya saaxiibka ay qaalib halka nina jooga abwaan axmed taa uu salaan qaadin soo diraya isagoo aan taageero dhammaan baabooyinkan aan xambaleynayo bal fikirna haddaan xay ku dari lahayd aan u gelin fanaanka iminka maadaama aad maanta wareysi ku soo dirtay mararka dambe waxaan farki ku dara noori lahaa in qaybaha uu fikir yahay sida majaajilada oo kale haddaan majaajilooyin aad uga sisidka iyo qaybta helooyinka maam qaybihii laamiya badnaa fanka inaad ku yerbahayso barnaamijka saa qurux badnaad ayaa fikiraan soo gudin lahaa in heestana haddaan u dhaafa khadray waa maxamed cabdillaahi cuqaf fanaankii gobolka cookaa kasoo jeegay dakhil heestuna waa riyo maasha allah subax wanaagsan waana habeen dhammaantiinba dhegeystayaashana barnaamijka saaimika ugo samaxan baryanaya waa mahadsantii wasalaamu calaykum waraxmatullaahi adagu maasantahay fikirkaa nagu soo biirisay inkastoo oo fanku aanu ahayn heeso ismaano waan garanayna in qaybo badan leeyahay qaybihiisaa badanna aan idiin soo wadno aan idiin soo kala horayno si aanan maqooladii kusoo wada fatihiinin ayaan maalinba qaybihii soo dayn doonaa waa tahay adagu maasantahay alo assalaamu calaykum calaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatuh ah waxa kula hadlay waa guuleed khadar weeyaa ha guuleed oo soo dhawow waa soo dhawahay walaal haye codkaas waayo codkaas waa fanaanaan aad u xiiseeyo waa maxamed oo onkoos ku magac dheer kana soo jeeda gobolka gobolka dakhil weeyaa guuleed oo waxa aan soo hanqalkicinay waan garanayaa waa fanaaniinta yaradaad yar leh ayaa dhammaantii bil soo saaqisa laakiin kuwii dadka oo ka gaabsateen fanaaniinteenni hore inaad barataan weyaan guuleed adeed maafan tahay codkaas ma ku qaadi karaysa codka hayar ma lagu dhiibi karaysa in yar ha hay umbal la isku raaca reer lagu dhisaayo la isku raali geliyaa ku hara rafaadkuna ruuxii
waxaan dhegaystayaal heestii riyo codkii maxamed cabdullaahi cukus erayada isaga ayaa iska leh laxankan isaga iska leh hambalyo ayaan ku leenahay cukus oo ku salaamayna waa tahay heestii afraad baan idin soo qabanayaa السلام عليكم وعليكم السلام هاي اتوما وانيغي ادغنا قريشا ليداه قريشا سو دو قولا شوت كاغي سيره بدل اسكار لي هاو هاي قريشا يقد كاسو كل قينيا ها وا حياه مستفه يو هسي لا بابا باب اوغيان ادني سلام عليو تدعي ما انت مدري با كويده هسه تاع عودكاغي معانا قريشا ما حكو دعاي السلام عليكم الو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته حضرتك بنك ايوه افرح ويان ايه افرح فانا قلت هي افرح ويان فرفرتي فحنك حي بس هي بس تحيا المصطفى ويان هي انت حاسس يا انت حاسس يا انت بونتي علي مع ميسيقى يا اكو عجبيه ميسيقى دوبي تي وغافي بمسرعي الو السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله سودو مقعاك اختصار ليس كان فايدة بها البرنامج كمانت مورسي كسرح قلائد بلد بقولنا كسرحات قلائد ما شاء الله نصيبك كسيين مقعاك ايشك اختصار ليس نصيب الله طولي يا شي هاي سوف تسهل لي يا حافلاء بلد البلد تترواك ما شاء الله هاي حكي داني عيقا حفظ المحمود احمد وانت عبد المحدد فنانين كينا عبدال كينا مبرنوية حياه مصطفى حياه جديده ويان عاد نوصل دوينا ويان عاد ما صنت هسه مقعد ما تقرني ساعه هسه ما عاد لو انا نطلب كل شيء عاشقه صح عاشق بيها معباته هسه ما عاشق بيها معبه عاشق بيها ها معبه
هذا الحصن داعي waatay degistay labadaadan baabaco caashaqa kubiya si jacaylki dhawl baa uu ka caay imkana biyaha ayaa la siinaya oo caashaqii jacaylki biyaha cabayaan axmed awo soo wadiga ayaa abwaana abwaanintina dambe waxa soo saartay waxyaabo cusub oo aan in kamada badan oo aad la yaab leh ayaa soo saartay wad maasantina hanbal yaa yaa leenahay xayaadi mustafa meedar weeyaan magaceedu gabadhaas fanaanadaasi jidiidka ah weeyaan heesuna waa labadaada baabaco caashaqa ku biyasi waxaa codkeedaasi iskale abwaankaasi isagana waxaan fili doonaa inaan mar un soo heli doono halkan aan soo filisan doono waa daahir kado laxanka waxaa iskale cabdilaahi bobsis muusika hadaan raaciyo aad kaal cajiibka badan leh musigaastii faraa laga gubtay bal noo sheeg axmedow aad ayuu sicidoon hase si qurux badan buu nooga madaxa nooga lulay saciid saciid suuri waxaan idin soo qabanayaa waa heestii afaraad waxaan filay maanta inaan hees raad gaadhanini heestii afaraad waan idin soo qabto عليكم السلام ورحمة الله وبركاته جمع وعيد سلام على الحبيب هيا الرياض وها ولا شيء قالي وحويا قدر بحد تكسر على الشاي يا قدر بحد تكسر على الشاي ها بريا ملوك تلقى تسعب هم يبدايان هيا ودائر جامع هو كم إذا كان حيا هيدا كواحدة حربي أول لكم إذا كواحدة كاتماري ما شاء الله لو قد لقى سباكينسي إسماعيل وفنانين تيدي كاتماري الأسنية وكا waasxaabta adu hrawaayo waa dadkayga agalka ka soo bilowday ay afankaagu ha kooxda kaas ha adeen ku salaamayna erayad cid samaysay ma noorayn karaysa lay wallahi ma xasuusanay dhawaaga de waxaan dadka ka indhayo waxa aad fogaa hay'ada xurriyo ambal iyo dad baan ku salaamay ay الو السلام عليكم وعليكم السلام تعبين حياه قدره وعرفوا صلاه بتي هي عرفوا وحصل قينا يس واخر وحا دائر جامع يوسف اسماعيل iyo bacdo iyo aadan ibraahim waxay kaad noqo hay hay waa sataad noqo قمري قمري مانتالي
tali dhageystayaal intaas waxaynu weeg heestii guulku qaali weeyaan waxaa codkooda si wada jir lagu soo gaarsiinayay waa Daahir Jaamac iyo fanaanadii Kinsi Ismaaciil waxaan leenahay hambal iyo labadoodaba hadda kuma jiraan midkoodna kaad maarasay waxay ahayn laakiin waqtigaasi kaad maarasay ku jireen ereyda waxaa iska lahaa Daahir Cawaale laxanka Maxamed Cabdullaahi Sahala waa tali dhageystayaal aan intaanan ka bixin oo aan heestaasi kusoo gabagabeynayo barnaamijka afarta heesood ay maanta inoo noqotay ayaa waxaa hortida fadhiya waa abwaan da'da yar ah aad ayuu u daayar yahay waxa uu magiciisu yahay waa axmed daahir axmed daawus axmed daawus waxaa jirtay in aan mar hore ka wareystay barnaamijka aan u bixinay waan raadreebka nolosha waxyaabaha raad ku reeba noloshaada markaasaan ka wareysanay axmed waxa uu iga sheekeeyey inaad la socoteen mooyaane waxay ahayd 2016-kii sheeko cajiib badan oo uu la kulmay gabadh jinya waata waxa uu yiri gabadhaasi waxa aan ka sameeyey suugaan bad axmed oo ka samaysay bal adigoo waqtigu weynu soo kiday aan sheekadana mar dambe haddii aan nasiib waqtigu inoo saamaxaan kawada sheekaysan noqono iminka laakiin maanta ahaan suugaantii aad ka tirisay bal waxoogaa nooga taataabo waqtigu weynu soo kiday axmedow fadal waayahay waan dhowahay sheekada waa qisada waa taxane laakiin iminka ahaan waxaa sheegayaan suugaantii umaan sheegayaa waxaan leeyahay hameenkii ayaan la sheegaysanaya waqtigii hameen ka mid a hameenada anigoo gabadhay meel ballankooda u waayey kadib suugaanta waxay leedahay anoo u mahadnaqaya ayagii kula cabanaya suugaantii waxaa leedahaykula ayagii baan u mahadnaqaya kula waa caanunaya markaa waxaan leeyahay bahalow ayow hameenkii aaday dagtay guuli ii timide inkastoo iga nixisay haddana waxaan isku dayaa inaan kuu abaal celiye allah iga kaa badbaadiye macbuud mahadiina waan ogsoonahe ayaan ii noqote miyaad ogeyd nasiibkan aad igu beegtay bahalow ayow hameenkii shimbir la ii dirayo meel aad ka soo buuday si sida aar carooday aad awoodda badan igu baxsatay ilayn itaalku kolba meel ayuu ku dhigaaye ana cagtaydan aamino muciin aan ka dayo eebbana ii bixi geeyi ugub aan la dhacay abuurka alla u sameeyey waa mid ideeqo aan kaga bogsaday baacii i gaadhay iyo dhibtii i qabsatayba miyaad tahay mid aan ku ilaawo ubax ii baxay dhaayaha u roonay nafta ku ogolaatee ii soo dhowowo xabiibi in aan ku koolkooliyo mooye miyaan abidkay ku dhaafay geeyi ugubey iftiin ii baxay dhaayaha u roonay midabka aad leedahay waa mid ii dhaawaco aan ka seexan waayey naftayda u ooman halkii aan ku kulanee cashaqana aad ku daartay indhuhuna ay igu baxeen cid aan ahayn adi oo axdigeena ila ogi ugubey ma jire habeendhaladay miyaan aayirku waayi karaa sidaan ku eegaye islahaa ballanta uufiyo axumiin miyaad isbedeshay durtiiba meeshaad i tiri waan imanayaa arrintana aan ku goosanay adduunyadu kolba waa cayne ayaamuhuna kala cudoone xasuustii igu badnayde aan usbuuc kuugu adeegayay miyaad dhexda igaga lumisay uuhintu cunug bay ku roontahe ha ii bedine macaan ii soo dig hadlayga axmedo waxaan filayaa intaynu ogaanin mijin tahay aynad maansadaasi tirisay in sheekadaasina mar kale ayaynu isugu soo noqon doonaa waqtiga ayaa naga soo kiday waa tahay haddii aan dib ugu noqdo heesihii maanta aan idin soo xulay waa heestii u horreysay oo ahayd roobo daahir iyo igraar maxabeh waa heestii xornimo waxaa ereyada iska lahaa waa axmed daahir axmed daawus oo hortayda fadhiya ereyadana waxaa iska lahaa saciid axmed daawud heestii kale ee waxaanu saarnay heestii cabdinuur alale iyo sahre cusmaan ay ku wada qaadayeen waa heestii ma og tahay jacaylo waxaa ereyda iska lahaa ibraahim suleymaan gadle allah u naxariista waa waankeeni laxankana waxaa iska lahaa cabdiraxmaan cali xirsi heestii xayaad mustafe maydal oo labadaada baabeeca shaqa ku biyasi waxaa codka ereyada iska lahaa waa daahir gado iyo laxankii cabdilaahi bobsis heestii guurku qaali weeyaan waxaa inoo qaadisay Kinsi Ismaaciil iyo Daahir Jaamac waxaana ereyada iska lahaa Daahir Cawaale
raaxan kana maxamed abdullahi sahala inta sii ku soo gabagabeeyay gudaha aan dhahday waxaan ka tagay heestii maxamed abdullahi cokos waa heestii riyo iyo riyadii maxamed abdullahi cokos isaga ayaa iska lahaa laxan kana intaas ayaan ku soo gabagabeeyay barnaamijkeena bara fanaankaaga aad ayaad u mahadsantihiin dhegeystayaal inta aad waqtigu saamixi waayay ama waqtigu ka buuxayna waxaan filaynaa inaad jimcaha dambena la soo xiriiri doontiin dhammaantiin baa hambalyo ayaan idin leeyahay iyo jimca mubaarak intaan dib u kulmi doono jimcaha dambe inta kasoo horeysa anigu khadra sabana oo soo diyaariyey farsamadii sacdi cusmaan iyo maanta oo axmed daaus oo marti ahaa dhammaanta waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo